barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o a dhegeystayaal, warbaahinta af soomaaliga ku hadashay erayada iyaga oo aan sax ahayn ay baryahan hirgelinayso waxaa ka mid ah iyo weliba oo sida muuqata ka kooban laba eray oo aan sidooda qalad u ahayn asii noqonaya markii loo qaato sidii iyaga oo hal eray ah mar walbana isku sidkan. Aan tusaaleeyo, waxaan maqlaa lana yaabaa xiriiryaha idaacadaha qaarkood oo odhanaya, haddana waxaad naga guddoontaan hees hebla oo ay noogu luuqayn doonaan labada fannaan Maryan Mursal iyo weliba xasan aadan samatar. Waa qalab. Tusaale kale, barnaamijyada iswaraysiga ku salaysan ee warbaahintu ay dadweynaha ka qayb geliso ayaa qof soo wacaya, markaas baa haddiiba weriyuhu wuxuu qofkaa weydiistaa inuu u sheego magaciisa iyo kobta uu geyiga eebbe kaga sugan yahay. Wuxuu yidhaahdaa, walaal magacaaga iyo weliba meesha aad joogto, iyaduna tii hore unbay la mid tahayo, waa oraha aan hagaagsanayn. Waxaase iigu darayd oo aan indhaha la taagay markaan maqlay wartabiye ka waramaya madmadow soo dhex galay xiriirka shaqo ee wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya iyo rugta ganacsiga oo mandhaahaatan dowladda ka madax bannaan. Markaas buu yidhi, waxaa maanta meel hebla lagu qabtay sir lagu soo gabagabaynayo is-afgaran waa baryahanba ka dhex jiray wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha oo dhinac ah iyo rugta ganacsiga oo dhinac ah. Markaas baan isidhi, allaha garansiiye iyo weliba weliyaha waa u hal eray, mana ahee waa laba. Aan haddaba isku dayo inaan iftiimiyo sababta ay weerahaasi u qaldan yihiin, oo ereyga weliba intaan dib u dhigto aan soo horumariyo kan ay hadda ku lifaaqaan oo ah iyo, kaasoo barashada naxwaha af soomaaliga sida lagu ogaaday ka mid ah ereyo dhowra oo xiriiriyaal lagu magacaabo. Waxaa ka mid ah na, sida jaamac baa garoorkii dhamay guuleedna dhaydi, ama af xumo rag waa kugu dirtaa colaadna wax kaagama tarto. Waxaa kaloo ka mid ah oo shaqalkaas dheer, sida muuse waa dheer yahay oo buuran yahay, ama kac oo albaabka noo xir. Waxaa ka mid a ee sida tani waa gabadhiisii ee meel uu jiro weydii, ama ninku ha qoslee sheekada ugu soo celi. Waxaa kaloo ka mid ah se, sida wiilku waa gamcay gabadhu se waa soo jeeda, ama asli fariintii way heshay kuma seduxin. Waxaa kaloo ka mid ah ama, sida naaga tag ama joog baa ugu daran, ama garabta oo kale sheekhu wuxuu garaa kitaabka manhaajka ama muqniga. Waxaa kaloo ka mid ah oraahda ha yeeshee oo isku xirta laba weerood oo kale xambaarsan laba macne oo iska soo horjeeda, sida lacagtii waan u geeyey ha yeeshee inuu iga guddoomo wuu diiday, ama lo'du waa xoolo fiican ha yeeshee abaaraha uma adkaysato. Gabyaal oran jiray aadan xasan kooshin oo aadan dinax lagu naanaysi jiray, kana mid ahaa maansanyahanadii Soomaalida ee qarnigii 18-aad, ayaa xiriirigahan ha yeeshee dhowr jeer ku soo celceshaday mar uu tirinayo tixad murtibu yarana oo ilaa maanta dadka yaqaana ay ku mahmahaan. Waa tixduu ku oran jiray, warmahayga dhiig inaan ka tiro uma tumaalaysan, ha yeeshee nimaan ii turayn uma taxniigoodo. Culimada tembiga weyn leh oo tahajudka maahi, ha yeeshee salaad kuran tukado toobad ma ilaawo. Gobonnimo haddii loo tartamo tiigsa ma iraahdo, ha yeeshee haddii la abtirsado igu takoor maaha.
xiriiriyaasha sidaas weeraha isugu xira ayaa waxaa ka mid a ereyga iyo oo isaguna xiriiriya laba magac sida waxaan u dhiibay shaar iyo surweel ama laba magac uyaal sida aniga iyo adigaa ishudhan ama laba tiro sida laba kun iyo boqol sida haddaba ka muuqata tusaalayaasha aan soo sheegay ereyga iyo uma baahna ku kale oo lagu laro si uu u guto af ahaan macnaha uu sido u imow kolka ereyga weliba oo sidaad aragta ka kooban laba alan oo kale ah weli iyo ba waxaana adeegsigiisa loo baahdaa marka aad taxdo dhowr waxyaalood oo israaci kara marka laga reebo midka ugu dambeeya haddii aan jilciyo weliba waa erey kale qoqoba wax la filayay iyo wax aan la filayn oo dadka markaa loo sheegayaa ay la yaabaan haddii la isdaba dhigo sida imtixaankii saaka ayaa la soo dejiyey waxaana ku guulaystay arda badan oo ay ka mid yihiin samater ashkiro sharma arke iyo weliba cali oo fasalkiisa ugu daminsanaa waxaa kaloo hagaagsan inaad tidhaahdo ma maqashay ina hebel in lasoo doonay lagana bixiyey lixdan haraad iyo weliba faraskii hebel ahaa ee reerka gabadha guursaday ay ku fara adeegi jireen dulucdu waxay tahay iyo waa erey gaarkiisa ah welibana waa mid kale ku waliba adeegsi gooni ah ayuu leeyahay inkastoo sidaan soo tusaaleeyey mar ay israaci karaan ay jirto sidaa awgeed waxaa xiriiriyaha barnaamijyada ku habboonayd inuu yidhaahdo haddana waxaad naga guddoontaan hees hebla oo inoogu luuqayn doonaan labada fanaan maryan mursal iyo xasan aadan samatar maxaa yeelay in xasan aadan uu maryan mursal hees la qaadaa ma aha wax aan la filayn ma aha wax cidna layga yaabsan karo sidaas awgeed baan ereyga weliba halkan looga baahnayn weriyihii uu daawaduhu soo wacayna ma ahayn in codsigiisa uu ereyga weliba dhex geliyo oo wuu ka maarmi karaye waxay ahayd inuu yidhaahdo walaal magacaaga iyo meesha aad joogto inkastoo aanan aqoon meesha uu joogo hadduu sheego waxa ay kordhinayso sidoo kalena waxaa hagaagsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha in la yidhaahdee aan magacyadeeda ereyga weliba lagu biirin markaasna la dhihin wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha oo ah wartabiyihii aan dhagaystay siduu u yidhi aanna la yaabay maalin kaleba yeelkeeda maanta oo la joogo af soomaaligu warbaahinta ku hadasha ayuu magan u yahay dhallinyaro iyo waayeelba weliyaha hay-adahaas ka howlgala ayaa lagu wada dayraa madax iyo manjaba cid waliba isaga ayay dhaajisaa dabadeedna iyada oo aan loo fiirsan ayaa ereygii uu ku tiraababa haddiiba lagula tiraabaa sax ha ahaadeen ama yaanay ahaane si deg dega ayay erayadaasi afka kaga mid noqdaa sidaa daraaddeed ayaa weriyaha soomaaliyeed iyo hay-adda uu ka tirsan yahayba waxaa looga baahan yahay intay gartaan culayska xilka saaran inay iska hubiyaan tayada af soomaaliga ay wax ku baahinayaan iyada oo siday beri ahaan jirtay shaqaalaynta hore ee wartabiyaha loo fiirsanaayo aqoontiisa afkuna ay ka mid noqoto shuruudaha ugu horreeya ee lagu qaadanayo dhegeystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaas ha inoo jooga waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo